kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkii cayaaraha telefishinka h b n ee maxaa cusub oo aan idinkuga hayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kalaiibsaga cayaartoyda maanta dabcan waa isniin waxaana ka dhiman maalmo yar inta horyaaladu ay bilaabanayaan waxaana markaasi jirta kooxuhu in ay isku diyaarinayaan ciyaartoyda ay la soo wareegi lahaayeen iyo kuwa ay iibinayaan kuwa ay ku bedelayaan iyadoo markaana maanta la filayo in suuqa isbedello waaweyn ay dhacaan oo saxiixyo waaweyn is aynu markaasi aragno kooxda chelsea waxaan ognahay inay ku jirto inay suuqa lacag la wareegeyso oo ay doonayso inay isdhisto isla markaasna kooxa kala duwan ay ciyaartoyd ka doonayso iminka waxaa la soo sheegaya in kooxda barcelona ay usoo bandhigtay kooxda celsea in ay la wareegto ciyaartooyga reer holan ee doonaya inuu ka tago garoonka camn stadium aanadejhan iyo labaatan jirkan ayaa kooxda man nited ay aad iyo aada udoondoonaysay laakiin wararka waxay sheegayaan in dejon arintaasi aanu ku qanacsanayn oo uu doonayo in uu joogo camnu amaba uu tago koox ka ciyaari karta horyaalka japins leaga waxaana leley taasi waa mida ugu wacan in kooxda celsea hadda lagu xiriirinayo shafe ayaa waxaa laleeyahay waxaa mar uu hadlay saxaafada la hadlay uu sheegay inaanu garan karin <boundaries> inuu djon joogi doono garoonka cn iyo in kale dhinaca kale kooxda barcelon ayaa waxaa laleeyaha hadii ay gado ciyaartooga aranka djon waxa ubadantahay ina lasoo wareegto ernad sile innka todob labatan jirka reer ortual ee ka tirsan kooxda manchester city arintaasina waxaalaleeyaha kooxda barcen aadi adoondoon hana e adan eegno waxa laleeyahay labaatan iyo lix jirka reer germal timovana ay waxay usoo bandhigtay kooxda real mdrid in ay markaasi la wareegi karto real mdrid ilai hadda kama jawaabin dalabkaasi ku aadan in ay la wareegi karto ciyaartoygan waxaana laga warsugaya saacadaha soo socda go-aanka ay qaadan doonto els waxa ay aada iyo aad ugu dhigan tahay ciyaartoyga layaraahdo whisley faana oo ka tirsan kooxda lester cityraniisan u dhashay kob yo labatn jirkan difaaca ka ciyaar ayaa elsea ay doondoonsa waxaana saacadihii ugu dabeya soo baxay in else ay wiilkan ku doonayso markaas lacag badan oo ay kaga soo qaadato kooxda letercity akiin eercity ayawa lya arintan waaay ka gows adeeg sida wararaugu dabe asheega isletercity kooxda new castl nitedaya maanta waxaay udirtay waraaq ay kaga dalbanayso

dhanka man united haddii aynu eegno xaalada christian ronaldo weli ma fadhido inkastoo shelay kulankii rya valcana ay markaasi hal hal la gashay man united u ciyaaray hadana weli ma lahubo inuu sii joogi doono garoonka all trafo taasi waxay keentay in man united ay suuqa ku jirto oo ay doondooneyso ciyaartoy xagga weerarka uga ciyaara iminka kooxda la yaraahdo stutguard ee bundeslegaha wadanka jermalka ayay ka dooneysaa ciyaartooyga shan iyo labaatan jirka reer austraria sasa kalaadic cyaartoygan aya man ted waxa rabtaa ina xagga weerarka ay ku bedsho ronaldo hadii markaasi uu noqdo inu go-aansao inuuka tegayo kooxda i man ed waxay ka rabtaa kooxda redbul lbrg esta a hisan cyaatoga sagaaliyo toban jirka reer loenia ilaado benyamin eco ooman td a dooneyso mustabalka ronalo ro iahada macad ooronald lagu xiriirinayay waxaalaleeyahay oliver an ayaa markala hadlay waaleyaha kuma talo jirno inaansoo gadano ciyaarto gooldhaly taas waay ka macno tahay inay n itedmarkaas ronald in joog itaa a ursad tahasababta real mdrd waydida lwydia swda imnaa ym awa leaa madoonno inaasoogada icyaareeda gooldhal amwan ited weli macadda ciyaartooyga layiraahdo ronaldo inuu suu jeegi doono waxay tani ka macno tahay in bier monih ay isku diyaarinayso sidai ay ulasoo wareegi lahayd xidiga reer ingriise ee tottenham ka tirsan harry kane ciyaartooygan oo lasoo sheegayo xilli ciyaareedka marku dhamaado dhalanaya iminka waa sanadka cusub labada kun iyo labaatan iyo saddexda bisha june in ay bier mushin miiska lacag u saari doonta kooxda tottenham sidai ay ula wareegi lahayd harrikan marka iminka waxayba bilowadaba wada hadalkii dhagahadalkii arintaasi ku aadanaa war hadana soo gaaray waxa uu sheegaya in kooxda lester city ay ka diday kooxda chelsea inay iibinayso ciyaartooyga wistley favana oo difaaca uga ciyaara kooxda lester city brand rogers tobobaraha kooxda lester city ayaa goor dhaweyta saxaafada la hadlay waxaana uu sheegay inaanu sinabo wiilkan uga tagi doonin garoonka king bower stadium ee kooxda lester city dhanka arsenal waxaa laleeyahay <incarcerated> golahayaha <gospel> reer jermal brando lano ayaa lagu wadaa todobaadkan inuu u saxeixa kooxda fulham ee horyaalka waddanka ingiriiska ku cusub kana dhisan galbeedka magaalada london adduun lacagyado gaaraya toban milyan oo dolar ayaa la filaya wiilkan inuu kaga soo tago garoonka imaaraat stadium oo uu yimaado kooxda fulham hadaynu dib ugu laabanno wararka liverpool ciyaartooyda layirado farmino oo lagu xiriirinayo kooxda yuventus ayaa hadda waxaa laleeyahay weeraryahanka reer braazil waxa uu ka goos <muchos> adeegaya inuu katago garoonka anvill stadium waxaana markaasi jirta war sheegaya inuu jecel yahay inuu baaqi kusii ahaado garoonka anvil stadium oo aanu meel imika uga socon farminona waxauu kamid yahay ciyaartooyda liverpool xagga weerarka uga ciyaarta oo lagu xiriirinayo kooxda yuventus ee horyaalka wadanka talyaaniga ee sera aga dhanka barcelona haddaynu dib ugu laabanno waxaa laleeyahay ciyaartooyda dubai haddii ay noqoto inuu ka tago garoonka camnow stadium waxaa lambarka sagaalaad xiran doona roberto lewondowski oo dhowaan kooxdaasi kaga soo biiray kooxda bayer monir intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xubintii maxaa cusub ee wararkii suuqa kala iibsaga ciyaartooyda waxay noo ballamaan caawa oo aan sidoo kale idin soo gudbin doona saxiixyada ugu waaweyn ee maanta la filayo inay dhacaan kuwa dhici doono kuwa la hadal hayo qodobadaas iyo kuwo kale si aadan hadiyo gooraale aanay ku seegin la soco ama ku xirno boggeena youtube-ka iyo facebookk isla markaasna sabsribe saare youtube-ka facebookna Facebook. you like iyo falow ku qabo adinkuna daawadayaal aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taageerada barnaamijka aad ka geysanaysaan iyo weliba sida aad markaasi u sheergaranaysaan ahadna hadiyo gooraale ugu xirantihiin bogoga televishonka h b n